السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ميل كاستو جوجتان وحد كسو دواتان ورك عربسيه نيوز قودبدا وركيغا خليغان اد كو داوان دونتان وها كاميدا مدحوينها سومالي لان موسبي هي قرمدا ميدوباي او اسفان كا غاري قولادا مغالدا لاس حانوت قوديغا جوجتاد اي قولها غورتيدا سومالي لان وها كورمير كو تاغين غرون كا دياردو كا هادان اي مغالدا هرغيسا dowladda ruushka oo si rasmi ah u sheegtay inay ka soo horjeedo in waqtiga lagu kordhiyo heshiiskii dhoofinta qamadiga daawadayaal kuwaasi waa qaar kamid ah qodobada ugu door karoon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay Marwo Kathryn Lyanga kulankana ayaa lagaga wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeyneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaramada midoobay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda qaramada midoobay ay ka wada gudaha Soomaaliland waxa kale oo lagaga hadlay wada hadalladii u dhaxay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya iyadoo arinta la iska weydaarsaday arah sidoo kale waxa kulanka lagaga hadlay xaaladda guud ee la xiriirta colaadda laascano sidii xal nabadeed loogu gaari lahaa ugu dambeyntii kulankaasi waxa uu ku soo dhamaaday safkalad buuxa iyo in ay si dhow wada shaqeeyaan labada dhinac waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weelnayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha qorsheynta horumarinta qaranka horumarinta maaliyadda wasiir hoggaanka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah aan ku simaa wasiirka ergeyga gaarka ah ee wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya halka dhinaca waftigana ay ku helnayeen madaxa xafiiska qaramada midoobay ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale oo la socday gudiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta kormeer ku tagay garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee magaalada Hargeysa ciiga gudigu waxay kormeerkooda ka bilaabeen xarunta hay'adda duulista iyo madaarada Soomaaliland intaas kadib waxay uga gudbeen gudaha garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee ciiga ee magaalada Hargeysa xildhibaanadu markii ay gaareen gudaha garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyay maamulaha madaarka Hargeysa Axmed Maxamed Carab isla markaana uga mahadnaqay gudiga joogtada ee golaha guudsiga kormeerka iyo hawlaha shaqo ee ay ugu tageen kulan muddo badan qaatay kadib xildhibaanada gudiga joogtada oo uu hoggaaminayay gudoomiyaha gudiga joogtada ee golaha guudsiga Soomaaliland xildhibaan Dayb Xasan Axmed waxay xafiisyada kala duwan ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa mid mid u soo mariyay maamulaha madaarka isla markaana warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka siiyay gabagabadii waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Carab iyo gudoomiyaha gudiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland xildhibaan Dayb Xasan Axmed xildhibaanada sharafta leh ee maanta nagu soo booqday garoonka Ciigaal International Airport ee golaha guurtida xildhibaanada golaha guurtida marka hore waan idinka mahadcelinaynaa booqashadiina iyo intendenta aad nagu soo ugu kordhisheen shaqada ka socota madaarka Ciigaal International Airport iyo waxyaabihii la soo kordhiyay inaa bal xogogaal uga noqotaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada waxaan soo marinay goobo badan oo ay gundhooda ku soo arkeen oo ka mid yahay araafilka soo degayaasha ay dadku isticmaalaan oo ballaarin iyo wax ka beddel aanu ku sameynay sida mashiinka shandadaha wareejiya oo ah kuwaan hore uga jiri jirin madaarka iminka nagu cusub oonu hirgelinay sidoo kale hoolka arrivalka oon siidana ballaarin ku sameynay mashiinka arrivalka dhex yaalla eenu ugu talay iyo ugu talagalay kontroolka waxyaabaha kala duwan ee dadku sitaan in lagu kontroolo hadday ashuuraadka tahay iyo hadday tahay maxaa la yidhaahday mukhaadaraadka dadka dee isticmaalaya ay la soo galiya garoonka ama waddanka doonaya inay la galaan oon ku kantaroono halka koowaad ee laga soo galo arrival terminalka kaasoo mishiinkaasoo wax badan naga taray oo ka airport ahaan aanu ku tiirsanay waxyaabaha noo kantaroolay ama noo suurageliyay sidoo kale iyaduna waxaan imika joognaa ama aanu taaganahay ama aanu raysikan ku bixinaynaa anaga iyo xildhibaanada iyo agaasimo khadar waa VABD publica ama mas'uuliyiinta qaranku isticmaalaya marka dablikaba ka timaado mas'uuliyiinta qaranka lagu maamuusayo mas'uuliyiinta kala duwan sida xildhibaanadan imika yagtaagan oo kale wasiirada agaasimiyaasha
iyo maxaa la dhahday in odayaasha dhaqanka ee wadankeena kula maamuuska intaas waxaan ugu talagalay inaan ku qaabilo amaan ku soo dhaweyno sidoo kale VIP da hoose ee business launch ka aan soo dhaafnay waxaan ugu talagalay cidii doonaysa ama isticmaalaysa VIP da ama awooda inay isticmaalaysa waa business launch waa VIP da dadka ama garanaysa ay ganacsatada iyo dadka kala duwan ee business ku ay marayaan kana waan soo marnay hadda waxaan sii tusi doonaa ama aanu lugta u dambaysiin doonaa maxaa la dhahday in qolalka aan ugu talagalay inaanu ku kala fudaydino garoonka gudihiisa ee shaqada ka socota maalinba maalinta ka dambaysa xawli bay ku socotaa shaqadu iyadoo meeshu ciriiri nagu noqotay ayaa waxaan ugu talagalay inaanu airlineskii dibadda u saarno iyo hoteeladii iyo magaranaysay travel agencieskii intaba aanu dibadda u saarno si ay meeshu passengerka ugu noqoto magaranaysay meelda ay ku nafisaan oo ay si smooth uga baxaan qolalkaasi waxaa isticmaalaysaan idii sheegay waa hoteelada hoteelada tee waa facilitieska loo baahan yahay madaarka marka lasoo dego qofku markuu soo dego hoteelkii doonaya xafiiskiisii buu leeyahy kaba soo qaad hoteel ambassador bay noogu dhawo ambassador baabay u socdaan kasoo qaad xafiisyada wuxuu ka eeganayaa dee ambassador xafiiskiisii buu eeganaya u arkaya deetana buukakiisii haddii buuka kuu suurogeli waayey markau soo socda inuu buuka garaysto dee xafiiskan u gelaya ka buuka garaysanaya ama looga adeegayaaba ay ka adeegayaan sidoo kale de waxa iyaduna jirta travel agencieskii oo haddii te tigid loo baahdo oo qofku emergency u baahdo halka ka goosan karo waxa iyaguna jira de airlinekii oo iyaguna de magaranaysa wixii qaldama ay ugu saxaan de passengerka wixii ka qaldamay si loogu saxo oo iyaguna ka mid a oo isticmaalaya sidoo kale de waxaan u baahanay imankoo isticmaali doonaa dar es salaam bank oo iyaduna aan u baahannahay serviceka de madaarka looga baahan yahay waa ka mid banku dee qof baaba tegaya oo de u baahan lacag magaranaysaa de xoogaaya halkan ugama neelhelin laakiin dee dar es salaam imika waxaan u rajaynaynaa inay magaranaysaa banki iga farato sidoo kale de waxaa magaranaysaa iyaduna i dahabtii oo magaranaysaa dahabshiil bank ayaa iyaduna qol ka qaadan doonta oo magaranaysaa si ay dee adeegaasi dadka isticmaalaya madaarku adeeg dhammaystiran madaarka uga helaan ayaan ugu talagalnay goobaha inaynu dibadda u saarno marka insha allahu tacaala xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynaynaa waxaan idin leenahay xildhibaanada sharafta leh soo dhawaada halkan maanta waxaanu ku nimaadaa nahay guddiga joogtada golaha guurta ee jamhuuriyadda somalilan oo u socota shaqadii ay qaranka u haysay si ay xogogaal ugu noqoto cigaal airbord international cigaal airbord ayaanu maanta halkan u nimi waxaananu nagu soo dhaweeyey ama maamulaha madaarka waxaana de muhiimadda koowaad ama qadarinta koowaad waxaanu anagu marka hore waraaqda usoo qoranay maareeyaha airbordada jamhuuriyadda somalilan cumar sayid isagaa maamulaha nagu soo ballamiyey in aanu inuu nasiiyo hawshii qaranka ay u hayeen si wanaagsan oo dhinacyo badan u taabanaysa ayay hawshii qaranka ay u hayeen noo sheegeen annaguna waxa ayna siiyeen iyo warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee ayna siiyeen waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynihii si golaweynuhuna waajibaadkiisii dastuuriga ha uga guto dowladda ruushka ayaa si rasmi ah u sheegtay inay ka soo horjeedo in wakhti lagu kordhiyo heshiiska dhoofinta qamadiga afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka mario sakharov ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dowladda ruushka ee rag in dalkeeda uu si rasmi ah uga wargelinayo turkiga ukrain iyo qaramada midoobay in waddankeedu aanu kordhin doonin heshiiska dhoofinta qamadiga afhayeenka kremlinka dmitri peskof ayaa yidhi heshiiska dhoofinta qamadiga ayaa joogsaday isla marka shuruudaha la buuxiyo dhinaca ruushka ayaa isla markiiba ku soo laaban doonay heshiiska dhinaca kale madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan ayaa sheegay in saaxiibkiisa madaxweynaha ruushka valadimir putin uu doonayo inuu sii wado marinka bini aadamnimo inkastoo hore hadalka moscow uga soo baxay saaka waxa uu hadalkani ka sheegay shir jiraheed oo ku qabtay istanbul ka hor inta uusan booqan sacuudiga erdogan ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee turkigu uu maanta telefoon kula hadli doono dhiggiisa ruushka erdogan laftiisa ayaa putin la hadli doono marka uu turkiga ku soo laabto daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareentan warkan warka xiga kulmi doono waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu